xidhnow badda Hustle 24 TV. Waxa maanta xarunta barasaabka gobolka Gabeley kulan degdeg ah isku yimiday gudiga kahortaga cudurka coronavirus ee gobolka. Eldhowaan barasaabku magacaabay gudigani ayaa ka arisanay kahortaga cudurkaasi iyo wacyigelin bulshada si loo ilaaliyo badqabka bulshada. Gudigani oo fulinaya go'aamadii shalay ka soo baxay gudiga sare ee kahortaga cudurka coronavirus ee Soomaaliland, iyagoo adkeynaya go'aamadaasi ay ku dhawaaqeen si loo ilaaliyo badqabka bulshada. Gabeley waa gobol xuduud la leh dowladda Itoobiya, degmada Wajaale oo xuduud la wadaagta. Si loo ilaaliyo badqabka bulshada loogana hortago cudurka coronavirus ayaa gudigani waxay soo saareen go'aamo kala duwan oo lagu ilaalinayo badqabka bulshada. Gudigani oo ka kooban iskuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, diinta iyo waqafta, warfaafinta iyo sidoo kale bahda caafimaadka, waxaana ka soo qayb galay meel xigeenka degmada Gabeley ahna kusimaha maayirka. Waxaan uga horeyn hadalkayba furay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee Gabeley. Qof kastaaba uu ku farxasho saabuun in dhammaan maxay ahayday marka qofku dareemo sidii duriyo kale ku faciyo xumadu qabto inuu gurigiisa iska fadhiyo unuu dadka goobaha lagu kulmay aanu iman sida sariimada dugsiyada unuu tago goobta ugu caafimaad ugu dhow uu tonto adeega caafimaad in maxaa ahayday layska ilaaliyo meelaha dudheyshku isku imanayaan laiskugu iman ayaanu maanta halkan isugu nimid. Dugsiyadii sidii loogu talagalay berito way wada xidhan yihiin, laga bilaabo malcaamad qur-aanta kg-ga dugsiyada la yidhaaha, elementariga, intermediate-ga, secondariga, jaamacadaha, kuwa gaaro oo goonigooni wax loogu dhigo oo maaragtay xoojinaya waxa la yidhaaha, dhammaantood beri aroorta way xidhan yihiin. Waxaanu aada iyo aada uga degaynaa dadka dugsiyada haysta qaarkood si aynu nagna qaybteena uga qaadan lahayn. Maxka waxaan dhammaan haddii noqoto meelaha la isugu imanayo masaajidda, madaarista oo iminka fasaxa galay, dhammaantood waxaan ku dhiirigelinaynaa inay fuliyaan awaamirta dowliga ah. Waanad insha allah xagga ilaahayna abaalbaad kaga heli. Kulankeenna maanta waxu daaranaa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxaynu xoojinaynay ama fulinayna aynu qaadanayna awaamirtii qaranka ee madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu inagu hogaaminayo ee ahayd in loo diyaar garoobo qarankan heegan la geliyo Ilaahay naga haya xanuunkaasi. Qodobkaasi horta waa qodobka koowaad. Qodobka kale waxaynu fulinaynay labaad in guddigii caafimaadka ee gobolka iyo guddigii qaranka ee gobolkan ka shaqeynaysay hay-adaha dowladda gacanta ku haysay iyadana inaynu xoojino dhiirigelinana halkaaba aynu kaga diyaar garoobana aynu ka maraynaba. Wajaale wasaaradda agaasimaha caafimaadka iyo taliyaha immigrationku maanta halka meela jooga waxay ka cawdeen dad shaqsiyaada oo baabuurta marka la yihahdo waa laidin baadhayaa diidaya shaqo qaran baa meesha ka soconaysa. Shaqada qaranka ee ka soconaysa cidda ka hor timaada lagu sii dayn maayo umadda waa laga qabanayaa hadii raayi kadhigo. Magaalada ahayd Itoobiya waa dheer yahay, gobol ahaanna saddexda degmo ugu socodka badan leh ayuun baynu horta runtii dee ahayn inagu la wadaagna. Waxaynu doonaynaa insha allahu tacaala xamuuka caalamka dhamma ka qaylinayo runtii wadada jaarkeena ama calaamadihiisii iyo dadka qaar laga helay bal inaynu inaguna Khalid Muhammad Dahir, TV Gabadhas, Gabeley.